kulan waxaana wanaagsan daawadayaal meel kasta naga daawanaysaan ku soo dhowaada wararka maanta ee telefishinka s b t v qodobada wararka maanta ugu dorgoroonaya waxaa ka mid ah kooxo hubaysan oo xalay dil ka geystay magaalada muqdisho madaxweyne axmed maxamed islaam maxamed oobe oo maanta hortegaya golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk soomaaliya isla rasaaseen khasaare geysatay oo ka dhacday magaalada muqdisho axmed oobe iyo deni oo ku guulaystay qodob muhiim ah iyo dadaal socda doomo lagu taageerayay madaxweyne trump oo ku degay gobolka texas ee dalka maraykanka qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garoowa waa maalinnimo axadda taariikhduna ay ku beegan tahay lixda bisha agast labada kun iyo labaatan kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraad ah madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam maxamed oobe ayaa maanta ka qaybgelaya kulanka guddiyada joogtada ah ee aqalka sare sida uu shaaciyey guddoomiyaha golahaasi madaxweyne axmed oobe ayaa khudbad xasaasi ah ka jeedin doonaa xarunta aqalka sare taas oo uu uga hadlayo arrimaha jubbaland xaaladda dalka iyo safarkiisa muqdisho cabdixanshi cabdulaahi ayaa ku wargeliyey sanatarada aqalka sare in kulanka maanta uu muhiim yahay islamarkaana uu ka soo qaybgeli doono madaxweynaha jubbaland sidoo kale xildhibaanada aqalka sare ayaa su'aalo dheeraad ah weydiin doonaa axmed oobe oo maalmahan dambe kulamo siyaasadeed ka waday caasimada dalka hogaamiye axmed oobe ayaa sidoo kale la filayaa khudbaddiisa ku soo qaado arrimaha gobolka gedo iyo dhaqdhaqyada ka jira taas oo ka mid ahayd shuruudihii uu hordhigay villa soomaaliya ka hor inta uusan bilaaban shirka wadatashiga muqdisho si kastaba haatee waxaa axmed madoobe ka horreeyey oo aqalka sare tegay madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi deni oo isna warbixin laga dhagaystay warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dil xalay wiil dhallinyaro ahaa loogu geystay qaybo ka mid ah degmada wadajir gaar ahaan xaafadda buulxuubey ee degmadaasi marxuumka oo lagu magacaabi jiray axmed xuseen ayaa waxaa la sheegay inay toogteen koox hubaysan oo doonayay inay dhac u geystaan marxuumka sidoo kale wararka ayaa sheegaya in raggaasi oo gaarayay ilaa saddex nin ay ku amreen axmed inuu teleefoonka dhiibo balse uu ka diiday taas oo keentay dilkiisa ilo deegaanka ah ayaa sidoo kale warbaahinta u xaqiijiyey inay baxsadeen kooxii ka dambeeyey falkaasi dilka ahaa mana jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa caasimadda ka dhacayay falal liddi ku ah amniga sida dilal qorshaysan iyo qaraxyo oo ugu dambeeyey midkii xalay ka dhacay agagaarka isgoyska sayidka ee magaalada muqdisho kaas oo geystay khasaare u badan dhaabac warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay iskahor imaad xalay ka dhacay degmada yaaqshiidha gobolka banaadir iskahor imaadka ayaa yimid kadib markii ay israsaaseeyeen koox la sheegay in miino ku aaseeyeen waddo dhex marta suuqbacad iyo ciidamada ammaanka soomaaliya wararka ayaa sheegaya in toogtay mid ka mid a raggii aaseeyey miinada halka ay baxsadeen labo kale sida uu xaqiijiyey guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada yaaqshiid cabdulaahi yuusuf maxamed shiilow oo la hadlay warbaahinta shiilow ayaa sheegay in ciidamadu ay heleen xogta raggaasi kadibna ay qaadeen howlgal qorshaysan oo ay uga hortageen falkaasi sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay wadaan baaritaano dheeraad ah oo lagu sugayo amniga guud ee degmadaasi dadaalo muqdisho lagu keenayo saddexda madaxweyne goboleed ee ka maqan ayaa socda si ay ugu soo biiraan shirka madaxweyne farmaajo iyo madaxweyneyaasha puntland iyo jubbaland arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii axmed oobe iyo saciid deni ay ku adkaysteen in shirka uu noqdo mid ay u dhan yihiin dhammaan maamul goboleedyada dalka waxaana lagu waramayaa in madaxweyne farmaajo uu tanaasulay oo uu aqbalay qodobkan ayaa ka mid ahaa laba qodob oo ay dalbadeen axmed oobe iyo deni oo midka kale u ahaa in ciidamada dowladda laga saaro gedo taasi oo mabda ahaan ay dowladda aqbashay qorshaha ayaa marka hore ahaa in madaxweyne farmaajo iyo axmed oobe iyo deni ay dhammaystiraan oo keliya heshiiskii dhuusmareeb saddex hase yeeshee deni iyo axmed oobe oo isku dayay in heshiiskaas laga soo qaado waxba kama jiraan ayaa dalbaday in shir cusub oo loo dhan yahay la galo dhilwareedyo loo kalsoon yahay ayaa waxa ay warbaahintu u xaqiijiyeen in madaxweyneyaasha hir shabeelle koonfur galbeed maxamed cabdiwaare iyo cabdilcasiis lafta gareen ay shalay aqbaleen inay tagaan muqdisho balse uu ku meermeeray madaxweynaha galmudug axmed cabdikaariya qoorqoor ma cadda sababta qoorqoor ugu meermeeray hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay inuu guuldarro siyaasadeed u arko in heshiiskii dhuusmareeb saddex meesha laga saaro sababtoo ah waxaa la saxiixay iyada oo ay ka maqan yihiin axmed oobe iyo deni waxaana in meesha laga saaro ay muujinaysaa in labadaas madaxweyne goboleed ee ka saameyn iyo miisaan culusi badan yihiin qoorqoor
ayaa waxa la rumaysan yahay in markii dambe la hadleen Mareykanka kuna buuriyeen inuu Muqdisho tago waxaana Twitter-kii ay shalay soo direen ee lagu amaanay uu qayb ka ahaa dadaal looga muujinayo in wixii u qabtay aysan waxba kama jiraan ahayn ee la dhacsan yahay inkasta oo qorqor uu shalay isjira adkiyay haddana Villa Soomaaliya waxay rumaysan tahay in ugu dambeyn uu tagi doono Muqdisho daraasiin dad ah ayaa ku dhintay kadib iskoor imaad u dhaxeeya dad reer miyi ah iyo dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab sida ay sheegeen saraakiisha deegaanka Shabeellow ee gobolka Mudug afhayeenka maamulka Galmudug Cismaan Ciise Nuur oo uu soo xigtay telefishinka Al-Jazeera ayaa sheegay in ku dhawaad 30 qof oo ay ku jiraan 16 ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay dagaalka maleeshiyooyinka iska wax u qabso ee maxalliga ah ayaa sheegay in ay jilbaha u aasteen sidii ay ugu hortagi lahaayeen tacadiyo ay kala kulmaan kooxda Al-Shabaab tuulooyinka hubaysan waxay doorteen in ay la dagaalamaan mintidiinta si ay ugu difaacaan xoolahooda argagixisada ayuu sii raaciyay Cismaan shan saacadood oo dagaalo qaraar ay socdeen jimcihii ayaa waxaa ku dhintay 30 qof oo labada dhinac halka kuwa kale oo badan la jiifiyey isbitaalada magaalada Gaalkacyo sida uu sheegay Cabdisiyaad oo ka mid ah odayaasha deegaanka oo la hadlay wakaalada wararka ee Jarmalka ee DBA Cabdisiyaad waxa uu sheegay in dadka tuulada ay ku mashquulsan yihiin iska difaacidda waxa uu ku tilmaamay naxariis darro iyo cabsigelinta Al-Shabaab waxay cadaadis saarayeen dadka deegaanka ee ku nool Shabeellow ee gobolka Mudug si ay ugu qasbaan inay u dhiibaan xubkooda iyo xoolahooda wixii loogu magacdaray dagaalka barakeysan ee ka dhanka ah gaalada ku soo duulay tan iyo sanado badan dadka deegaanku way ka daaleen cadaadiska kooxda ayuu yiri wuxuu ku codsaday dowladda Soomaaliya inay hubsiiso si dadka tuulada deegaanka ka ay isaga difaacaan kooxaha argagixisada ah dab sababay dhaawac ilaa 3 ruux iyo khasaare hantiyadeed ayaa maanta waxa uu ka kacay tuulada laba buraale oo ka tirsan deegaanka Abaqduco ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ku dhawaad 25 km dhanka waqooyi bari kaga beegan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle dabka ayaa ka kacay qoys ka mid ah qoysaska halkaasi deganaa dab u shidna waxaana meesha ku basbeelay tiro xoolaa goobo ganacsi iyo ilaa 11 guri deegaanka maanta dabka uu ka kacay ayaa ka mid ah deegaanada ay go'doomiyeen fatahaadaha wabiga Shabeelle dadka deegaanka waxay sheegayaan in khasaaraha uu badiyay gurmad la'aan ka jirtay deegaanka maadaama uusan halkaasi ka jirin wax dabdamis ah haatan caalamka madaxa xisbiga dhaqdhaqaaqa qaranka MHB ee Turkey Devlet Bahçeli ayaa shaaca ka qaaday in dagaal ay la galaan Gariiga uu waqti uu naga xigo waxaa sidaas wariyay wargeyska The New Khalij waa waxa aan lagu fikiri karin inaan dabarka xijino danaheena taariikhiga ah ee badaha militeriyanka iyo aagiina ayuu Devlet ku yiri bayaan uu soo saaray waxaa muuqata in damaca iyo rabitaanka Gariiga ee badda uu mar kale soo kacay taasi oo micnaheedu yahay in dagaal ka dhaco badda Mediterranean-ka oo waqti uu naga xigo waxa intaasi ku daray hadafka Gariiga waa inay mar kale tagaan oo ay qabsadaan dhulkeena oo ay ka ciriyaan 98 sano ka hor waxaan wajahaynaa duulaan cusub Devlet oo isbahaysi la ah xisbiga talada haya ee AKP ayaa sheegay in mowqifka iyo habdhaqanka Gariiga ay go'aamin doonaan halka ay ku dambeyn doonto xiisadda sii kacaysa iyo in iskahor imaad u dhici doono Turki iyo Gariiga ayaa isku haya xuduudaha badda Mediterranean-ka iyo xuquuqda aag la rumaysan yahay inuu qani ku yahay khayraadka dabiiciga ah qamiistii madaxa gaanshabuurta NATO ee labada dal ay ka tirsan yihiin Jens Stoltenberg ayaa ku dhawaaqay in Gariiga ay ogolaatay inay wada hadallo la gasho Turkiga si xiisadda loo qaboojiyo dhowr dunyood ayaa ku degay xarro ku taala gobolka Texas ee dalka Mareykanka intii lagu guda jiray dowladtas lagu taageerayay madaxweyne Donald Trump doorashada dhici doonta November sida ay saraakiishu sheegeen mas-uuliyiintu waxay sheegeen
إن موجودها إيو كعسنان تحردو أي أبداً تهي إن سببين مركبة فرابداً أو كسي جيدي حرد اللي ترافيس أو أدو عاسمة دقوبل كا أوستين سبيرو لغسو قادي أي موجون إيا دومو وتا عالن كا أولالها ترام أو كدقاق إيا أفاف كا حرد أسي وررك إيا شيق إيا إن دادكي سارنا لغا بدبادي بيها أي سن جرين عيد وحكو نقطي dabal degga oo loogu magacdiray like Travis Trump bot braid ayaa lagu abaabuliyay Facebook in ka badan 2600 oo qof ayaa iska calaamadeeyay in ay ka soo qayb galeen baaritaan ayaa la bilaabay mana jiraan wax cadeyn ah oo ku saabsan in falkaasi uu dhacay si ula kac ah iyay tiri afayeen xafiiska Travis County Sheriff Christie داك ورشي انتا سيان كوسا فيرينا وراركا مانتا تلفزيون كاس بي تي في انتا وراركا ورمضان كون مدونه وحين كيتا جينا سيدا ينمتقلي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.